السلام عليكم كوس فرد مقالكان وين سلام يا ميل بدني دعالة على ذاك شوكتان وحينو سعود برامج ذيني عافي ماد كي نو سعون تري برامج كان وحن وحن لنا محا سبب مدى حنونك اي حلقة اوركا محا كان اي مدى حنونك بدن اي مدى حلقة اوركا ولي بقيب توقوه الرئيس اي اوركا يعني بلا وقوه الرئي اي هبلو الله رفاذان معنه اي كشيكتان مدى حنون محا سبب اي مدى حنون كاسي iyo madax xanuunka waa goormo marku qatartay yahay iyo madax xanuunta kaasi sidee ayaa loo daweyn karaa ayaanu halkan ugu hadlaynaa fadlan muuqaalkan like saar siina share garee wixii su'aalana qaybta hoose comments ka nagula wadaaga aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intii xanuunsanaysa ee uur la ilaahay caafimaad sare ah siiyo intii ilmo raadinaysa ilaahay awlaad bariina ku siraaqo waad mahadsantihiin وحكيني كرام هذا حنون حلقة أوركا هرمونك أوركا حلقة أوركا هرمونك أوركا آيا كعيا مكة هرمونك عسي كعو وحاي مانسا ماذا حاينو حنون هبلها ولي بصدح ذا بلوغ وهرسا أيو ماذا حنونك آدو دريهاي لابا وحكيلا أوكيني كرا عدازك ديجا عدازك ديجا آيا سيادة حلقة أوركا مركاسيني وحي كيني كرتا ماذا حنون صدح وحا ماذا حنون كيني كرا حلقة أوركا حنونك اللو يقانون لانجفكا xanuunka dhaanjafka madax xanuun ayuu keeni kara laakiin si waxa la socon kara calaamado kale ayaa la socon kara laakiin haddii madax xanuun kaliya tahay markaasi ma ahan xanuunka dhaanjafka sidoo kale waxa keeni kara madax xanuun xilliga uurka afar in hurdo ku filan aad qaadan nasiino ku filan aad qaadan taasina way keeni kartaa madax xanuun shan waxa kale madax xanuun keeni karta in biyaha cad ay ku yaryihiin cabid biyaha cad haday ku yaryihiin haddii oonkaagu badan yahay biyo kuu filan aada cabin madax xanuun waa dareemi kartaa sidoo kale in ay kugu yartahay cuntada nafaqada leh cuntada nafaqada leh inay kugu yartahay cuntada cunaysa inaysa isku dheeli tirnayn waxaa raa cunto isku dheeli tirnayna cunto oo nafaqo badan leh markaa uurka leedahay sidoo kale waxaa keeni kara madax xanuun xilliga uurka samboorka xilliga uurka samboorka ayaa kaca markaasina hablaha waxay dareemaan sanku inuu xirmo madaxda inuu xiran yahay madax inuu xanuunayo calaamadaha hadda isku aragtid samboor ayaa ku haya samboorka iska daawee markaasina madax xanuunka uu kaa yaraanayaa madax xanuunkaas aada dareemaysid hadduu yahay madax xanuunkii caadiga ahaa ee uurka waxaa la sameynayaa in gabadha la siiyo barastamool labada waqti inay kiliinka barastamool ka liqdo qodob koowaad kowgaasaa loo daaweyn karaa laba waxaa lagu daaweyn karaa gabadha inay hesho hurdo ku filan iyo nasiino ku filan saddex waxaa kaloo lagu daaweyn karaa inay gabadha cunto caafimaad leh oo qudaarta u badan tahay cunno isku dheeli tiran inay hesho sidoo kale inay cabto 8 galaas oo biyaa maalin kasta haddii madax xanuunka iyo madax xanuunkii uurka oo intaas aad samaysid madax xanuunkaasi wuu kaa tagayaa sidoo kale madax xanuunka hadduu yahay madax xanuunkii ee qatarta ahaa wuxuu leeyahay calaamado madax xanuunka qatarta ee aan ahayn midkii caadiga ahaa wuxuu leeyahay calaamadaha soo socda waxaa isku arkaysaa madax xanuun daran oo madax xanuunkaasina makaa tagaayo sidoo kale wuu soo noqonayaa hadduu ku qabto madax xanuunkaasna wuu kugu daahayaa sidoo kale waa madax xanuun aada u daran marka qaar aa u dulqaadan weynaysid sidoo kale madax xanuunkaasi waxaa la socda calaamado waxaa la socda barar wejiga barar indhaha barar gacmaha barar oo lugaha ayaad isku arkaysaa sidoo kale waxaa isku arkaysaa dawaqaad ayaa isku arkaysaa sidoo kale waxaa isku arkaysaa aragga indhaha inuu xumaado intaas baadaad isku aragtid xarun caafimaad ka gaar ma aha madax xanuunkaasi midkii caadiga ahaa waad maasa.